السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت شرفت حشمة دي كرامة مضان عادبانيني سلاني وقت واناكسن نولل في عن يعافي ما تاما ياني دي رجيني ناكو سوى دوادا مقال كان وعينو كغاك وابي دون سؤالا يدبعا برشادة إن بدني أي سويديان تاسو عران أيسا سببتاي أقوري وايين ama lugu guuleysan waayay qumamka iyo xuqadaha iyo inta badan caabuqa ama infectionka ku sameysma qajidada dhinaca dhunta sababtaas ayaynu kaga jawaabi doonaa baraf ku sameynta uu ku leeyahay qaybtaas aynu yadana ku soo qaadanayna xalka kama dambaysta ay qofku kaga badbaadi karo dhibaatadana way isku sheegayna insha Allah inta Ilaahay naga waafajiyo waqti aad u kooban oo aad u yar inno khawdu aranayna oo aynu dareensanahay in xilliga iyo waqtiga bulshadeenu iyo sida time-ka loo hayaa ay yartahay ayaynu soo gunaanadeena ama soo gabagabeynayna aynu ku horeyno qoomka marka koobaad waxa ay ka qayb qaataan xanuunada inta badan daawaynteedu ay waqti u baahan yihiin taxaddar u baahan yihiin dawadana ay u baahan yihiin dawsin laga qaato oo sidee tahay loo dhameysto marka koowaad isteefkaas ayaa bulshadeena Soomaaliyeed inta badan ay ku guuldareystaan in dawada marka ugu horeysa hadii aanay dawada si fiican u qaadan inta dambe xalku waa adkaanaya bakteeriyadu capsule bay samaysanaysaa ay iskaga difaacdo dawada ama antibiyootiga marka aad qaadanayso noolaha ilin maqabatika ah ee bakteeriyada la yiraahdo ee sababa xanuunkaasuna waxa uu ka qayb qaataa in waa bakteeriyooyinku way noocyo duwan yihiin waa mid dhib badan oo staphylococcus baa la yiraahdaa aad bay u dhib badan tahay daawaynteed noocaas inta badan gruubka leh gram positive bakteeriyadu se u badan yihiin way dhib badan yihiin marka la daweynayo daawooyinkana waqti dheer bay ku qaataan marka haddii qofka marka koowaad ee uu dawaafkiisa gelinayo uu qaato dawo quality fiican oo tii lagu talagalay bakteeriyada muddada dhakhtarku u qorayna uu dhamaysto xalka barta inuu ku gaaro way fududahay dibta laakiin naka inagu dhacda inta badan arrinta waa lagu guudareystaa qofku maalinta uu xabad qaato inuu bogsaday ayuu ismoodaya bakteeriyadu waxay galeysaa wax la yahay hibernated oo way shiiqaysaa ama marka wax baabaday ayay noqonaysaa arrintaasi waxay abuurtaa qofku inuu markaasi sameeyo inuu iska joojiyo dawadi markasta uu dawo cuno way shiiqaysaa haddana maalmo ka bacdi bay ku soo noqonaysaa haddaba arrintaynu aad ka wadigaynaa waxay tahay cabitaanka barafka isticmaalka macaanku iyo waxyaabaha spiceska la yiraahdo kulul sida basbaasku waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha kiciya bulsho ahaan xilligii barakaysnaa ee rabanaa baynu ku jirna cabitaan badan baa la isticmaalayaa baraf baa lagu daraya taasi waxay ka qayb qaadanaysaa in dad badan oo xilligii hore aanay ku kici jirin inay ku kacaan oo dhibaatadaasi meesha ay timaado sallaajigeed bulshadu inay xilligan aad uga taxadaraan waa muhiim qofku waxyaabaha uu ku gunaanadi karo ama uu iskaga daweyn karo waxa weeyaan inuu dhammaan macaanka iska ilaaliyo barafkana iska yareeyo iska ilaaliyo labadaba aad buu uga taxadaraya weliba hadduu qof wan yahay almosti qudaarta ayuu aad u isticmaali doonaa si uu macaan uga helo laakiin macaanka caadiga ah ee sugurta qeynin waa ka taxadari doonaa arrinta haddii uu sameeyo ku kicimayso xataa isagoo infected ay tahay bakteeriyadu oo ay active tahay ama marka ay ku dhalatay qumamkiisa oo marka ay shaqaynayso oo qofka ay dhibaataynayso qodobka labaad waa inuu dhakhtar u tago dawo rasmi ah lagu sameeyo culture lagu sameeyo oo markaas bakteeriyadii la soo qaado la beero dawadiina lagu beero dawada ku haboon la siiyo isaguna u dhamaystirto xalka ugu dambeeya waa in la qalo oo laga jaro qumamka intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa oo ku soo gunaanadeynaa fadlan aad uga taxadar cabitaanka qabowga iyo barafka iyo in qofku macaan badan uu isticmaalo bisha barakaysan ee ramadaan caruurta xataa in aad looga taxadaro oo aan baraf iyo sonkor badan lagaga darin ayaa qurux badan intaas ayaanu ku soo ururinaynaa la sii wadaaga usii sheergareeya bulshadeena kale aanu jecelnahay kanaalkinan inay qayb ka noqdaan idinkana waqti wacan
nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxa su'aalo qabtaan waanu soo weydiin kartaan. Amaanaha Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.